wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta maxamed jaamac abgaalo oo waraysi gaara siinay telefishinka star ayaa ka warramay xaaladda guud ee wakhtigan uu dalku marayo waxaanu maxamed jaamac abgaal uu ka hadlay shirka golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye dhowaan uu ku qaban doono magaalada boorama ee gobolka awdal hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa doorashooyinkaas aynu ka xunahay inay runtii xilligoodii dib inooga dhacaan sababaha jirana waa la sheegay oo commission qaran ku qaban kari leeyahay laakiin sababihii cid weli taabatay oo ka hadlaysay oo fargelisay ma jiro waxaan qabaa markaa imika dib ba u dhaceen inay dib usii dhacayaan inaan dariiqii doorasho lagu qaban lahaa aan diyaar loo ahayn mas-uuliyadana xukuumadda aliyo madaxweynaha maanta mad qarankaas ayaa leh marka laakiin meelo kala xoqayaa wadani baa diiday iyo wadani doorashaha gala iyo waxalla wax wadani xilkaa ka saarani ma jiro wadani inuu doorasho gala unbuu diyaar u yahay mar alla markay saaxaddeedu diyaar noqoto ee muuqato diyaar buu yahay oo innagaa dabadda joogna annagii dabadda joognay baa diiday inla doorasho xilka innagii hayeen in doorasho rabaa dee taa meel laga dheelaanu garan maayo annagaa rabna inaan galno oo dowlad oo golayaashan iyo dowladdan iyo wadani ka mid doonayaa adeer saaxaddii laakiin wuxuu rabaa inaan diyaar ahayn buu arkayaa inaan wax ka qaldan yahay buu arkayaa dee hal inoo hagaajiyan buu leeyahy adeer xilkaasina madaxweynuhu saaran yahay taa doorashada ee dib inooga dhacday waan ka xumaa iyada laakiin xaaladaha kaloo dhan runtii aad bay u fiican yihiin doorashada weliba waxay sii weelisaa tii deegaanka waaba laga tala baxa laleeyahy haddii tii deegaanka laga tala baxo tii baarlamaankana beri waa laga tala baxaya dabadna madaxweyne qulan baa inoo soo haraya goyna u eg tahay runtii maalin horena erigaa waan meel baan ka sheegay doorashooyinkaas lu wala iska diinayaayo taa madaxweynaha oo madaxweyne dee marna cashuuraha inoo ururiya madaxweyne ciida kale amra siduu dooranayaala si alla siduu doono golayaal dee ilaaliyo oo sharci dejintiyana dee meeshaba ka baxaan saasay runtii kusoo socota adee horta booroma markay tahay anu xaaladii lama aha ka duwan haddii argisa lagu qabto booroma dee soomaaliland bay ka mid tahay in wax lagu qabto shira lagu qabtaa waa caadi adeero wax alla wax yani wax laga sheeg sheego ma muuqato laakiin qabashada shirka iyo waxaa kasoo bixi doona dee horta ragga wata yaa dee garanaya jidada meesha loo tegay iyo sababta iyo ma garanaysaa laakiin anu waxaan qabaa doorasha kama dhacaysa halkaa maanta sidaa maanta uu yahay ayuunbaa un wax loo soo cusboonaysiinayaa muddo la kordhinaya taasina dee maalmo dambe oo dad badanay oo dad dee hoosta wax iskaga ogaa inaan dee inagu xanahan maqallo inay wax ku kala saloogtamaan waa suuragal laakiin rarkaan lahoo xisbiga ku jiro oo cid wax ku qabsanaya oo maanta doorasho kala galaya ayma muuqda inuu jiro waa xisbi yaroo sacabka inuu wala tumaan madaxweynaha qaranka ee maanta yaa maanta guddoomiye ka ah isagoo baa loosoo jeedinayaa jeedintiisaasina waa muddo kordhin xisbiyade saade iyagaa sharcigaa haystee iyo marka anigi lama muuqato wax weynoo gudihiisa ka dhacaya laakiin dad badan oo kaleo isaga taageerayay oo yacni xisbiga inuu lahaayeen oo wax ku lahaa oo laga yaabaa saluug badan inuu ka yimaado adeer laakiin boorama ishiigu ma halka lagu qabanayo boorama caadi adeer waa magaalo wadan kamid a baargiisa ka hadlaa madaxweynaha hadda talada haya muuse bixi cabdi waqti badan baad saaxiib ahaydeen isku kulmiye aad ahaydeen muddo sanad iyo waxoogaa haya ayuu talada wadanka hayaa ilaa hadda ka siyaasi maxamed jaamac abgaal ahaan sida uu wax u wado qaabka maamulkiisa sideed u aragta adeer horta waa run waa iskaranaynaa madaxweynaha muuse bixi cabdi meelihii soomaaliland aan kasoo galeen kasoo lugaha kala galayna isaga iyo ragga darajadiisa lahaa ee berigaa xilka dalka hogaankii u horreysay maxamed xaaji raaciga qabtay ayaan waa dhulkiiaan kasoo galay wadanka waan garanayaa waan ixtiraamayaa maantana waaba madaxweyne qaran waan ixtiraamayaa sharafta iyo dee uu xaqu leeyahay sharaftuu leeyahay waan ogolahay waa madaxweyneygii maanta adeer laakiin dhaliilo badan baa ayaa ii muuqda inuu wadankii kala gogaan yahay baa ii muuqda adeer somaliland wadan lahaanshihi inuu saluug badan ka muuqda adeer madaxweynaha shaqadiisa ugu horeysana waa in dalkan ummaddu is aaminto oy wax wada yeelato isku soo dhawaato oo dabadeedna dee waxay ahan dabad ka doonayna iyo yani si isku mida looga magaraysaa laakiin adeer labada daanood hargeysaan maanta iska warhayn anugu waxaana ninkaa awdala boorami iyo xaaladaha maanta ka jira iyo doorashooyinka la wado dad war iska haya ma aha adeer
مرك هذا سلوك بنك بادر أنا في حال أنا طبين أوكيليا لكن سلوك بنك بادر رتي ملحوينها قابكو حمامو ليو محمد عمر دارة ستار تي في هرقيسة.